وحاجيد هراء دريرت دقالادو كسعدان ماانتا مقالادا لاسعانود او قشاي مالينتي كنتوني افراد ايه يو تاقنت هاي مرتين اقلين ايسو درير دقالادو يمدافع انتبا وحاقتك تلافنكا كاكتشرا عاقل محمد ديق احمد عرلوح او ينوغو ورمايا بالحالكو ماانتا سيدو يهي هالك الله اسكم متاي ايو حالادو قلبتا سيدا ايكو سوغانتا هاي عاقل محمد ديق سودو بالوحاد نوغو ورمتا حالكم مانت سيدو يهي حالك الله اسكم متي يسيدا اي قودهان حالة ديگان كتاك قاسم الله ما سنت هاي وانا دوه هاي ساكا مركا يهد كسبي صباح نمو هاي دنكا قلبيد مقالة ويرر كقصو قادين واي منك اول بمقالة سو ويرر اتشري يا سلم واي وانا اللي اشكا حابيي واي دقال كنا سيدي واسعونا يهي وحاو سوق علي صدق ذي قلب نمو أما سلاد الدبده إذا أيوه كسر دو أذي واي مركي دنبنا ووف ذي أو دنك باري غانا وكبل أو ذي مركا باري إيا قلبيت لبدا بدقال كمانتا سبا أن أيوه غانا عاي واي لبدا دنبنا خسارة واجرة واحدك سيدا عادة وحي أرن شريان والانا صور راي ولو دوان أي شيغان لقبل عبا حد إنا إيقو وير ريهين marka saaka iyaga maamulka SNM deegaanka iyo dadka soo weeraray Soomaa qadimo iyaga soo weeraray ma aha arintaas oo arin hadheer la isweydiin karo waa arin macruuf ah weeye iyaga soo weeraray sidii caadada u ahayd waana la iska caabiyay khasaare badan oo ay leeyihiinna meeshii buu ka dhacay bariga iyo galbeedka labadabana waa ay ku jabeen weerar kara iyaga ayaa laha ugu dambeyntii wixii labada loo gaado sida caadada u ahayd waxa ay ku bilaabeen magaalada duqeyntii ayay ku bilaabeen iyagoo beegsanaya goobaha caafimaadka waa gartay khasaarana waa jiraa laakiin ma tiro koobi karo oo haddeer ma oran kara khasaaruhu waa intaas waa hagaag aaqil ma waxay bartilmaameedsanayaan goobaha danta guud sida aad ka dhawaajisay isbitaalada shalayto iyo daraadii aanu maqlaynay in masajidada wax yeeleen iyo xaruntii degmada mise hadaf ba iskaga dhacayaan oo magaalada iskaga soo nasiibinayaan madaficda mise bartilmaameed ba jiraan ma yeesito say u bartilmaameedsanayaan inta badan waxay isticmaalaan baashan daroonista loo yaqaano ayay isticmaalaan dhowr midna waaba la soo ridayba daroonistaas ayay adeegsanayaan marka meelaha lagu kulmo goobaha caafimaadka ah ee la keeno dhaawaca iyo dhimashada ayay soo ridaan qoryaha waaweyn ee hoobiyaha iyo wixii lamid ah marka shalay iyo maantaba si toos ah ayay u beegsanayeen goobaha danta guud sida caafimaadka iyo wixii lamid ah qasaaraha maxaa wararka hor dhacaas aad sheegtay kulli dagaalku dhawaan joogsaday qasaaraha maxaad caaqil ku ogtahay soo gaaray dadka deegaanka iyo waliba dhinacooda qasaaruhu kulli labada dhanba waa uu jiraa laakiin tira koob sax ah oo aan hadheer kuu sheegi karaa ma jiro kulli gaadiid laga qabsaday waa ay ii sheegayaan dhanka bariga si toos ah ama nab ah oo khasaare aan tiro koobay oon hadda kuu sheegi karaana ma jiraan waaye maxaabiista iyada nooga waran waxay baahinayaan barahooda bulshada ay ku baahiyeen maamulkaas SNM inay maxaabiis badan idinka qabqabteen oo ay ka mid yihiin sida ay hadalka u dhigeen xildhibaano Puntland oo dad xil ka hayay Puntland arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa caaqil qasibo xildhibaano Puntland oo meeshan marka hore jooga horta ma jiraan waaye wax xildhibaan la yiraahdo oo halkan ka dagaalamaa ma jiro waa dadka deegaanka oo laga yaabo inay sumcad xumo ay arinta ula jeedaan marka ma jiraan wax Puntland la yiraahdo ma jiraan haddeer wax maxaabiis aan anigu ogaahayna ma jirto cid Puntland la yiraahdo oo halkan ka dagaalanta ama xildhibaano halkan ka dagaalamayna ma ay jiraan been weeye arintaas waa gartay dhinaciina wax maxaabiisa oo aad ka qabateen ama gaadiid dagaal oo aad ka qabateen dirirtii maanta ma jirtaa caaqil ciidamada deegaanka qaybi la soo hadashay tiro shan gaadha iyo gaadhi bay ii sheegayaan laakiin anigu weli indhahayga kuma aanan arag qaasimow waa hagaag
عاقل أيامان دنبه وحايس سوت رئيسي وفتيو قلاب حيا أو كفرت الصومالية يوغوي الصومالية قارهان لاسعانو دي قروي إنها إيماني وانوان بعدد كفيلي يسيدو كلا دولد مرايكن كاو حبت شوشن دور شير كودا واقضي باكرتي وحال فيلي إن سيدي هورا وحسك بدلان دقايمه حكذان أي مامل كاس ومالي لان إذا مداس إسنم تو قرشها وحكا بدلان ما حكوسو أدي باتسلاد يلو وانوان تاسي شرتي حق دولدها رير قلبيت كنا أي ورر بدن كسو ساريين إن دقال كاو يشوشيان قاسبو واي شيران سمفريال مسلحين او سو غاري او صوماليات او سو غاري مغالدان لاسعانود او كو دواقي حبت شوشين ايو داد كان ديگان كا ان اي حبت شوشين او كو دواقا نبت قليان اي كو دواقا تلقليان اوي بحيان لكن ماركي دان كان سيدا اللولا هادلي يوحي اي جانب كالانا ان اي او قدبان waa isla markiiba waa lala soo hadlay waxaan la yiri caado ka xun caado aynaan aqoon oo ka baxsan caadooyinka Soomaaliyeed ama xeer dhaqankeenii ka baxsan ayaa nimanka jabhada ay soo dhigeen waxaan la yiri hal la laayo ergada salaadinta iyo jimadaas Soomaaliyeed ee samafalayaasha hal la laayo hadii ay soo galaan guriyahooda argeysa iyo wixii la mid ah sida darteed way laabteen tan kale yeeritaankan Mareykanka uu ugu yeeray inay dalkan SSG isaga baxaan ninka dhigi cabka ee la yiraahdo Muuse Diixi dhag uma aanu dhigin mana aanu dhageysan insha Allah waxaan rajaynayaa in uu ku bixi doono qori afki biidni Allahi Taala sida ka go'an qoliyahan SSG ama dadkan SSG dhamaantii go'aankoodu yahay وانا ديار ان شاء الله نيمان انتو قفكن نولي هاي هالجمعية وتاغن دمشو ويهي اني دفاعدان دل كودة يا دين تودة يا وراء كودة يا دمانتو واهجاد عاقل لنا قلباتك عن حقي ديرتي يدقال كيون نقضو تاسواتي وفتيا حقا قلباتك موحا تشيرا دادكو براها بلشادو حيسرا دحمرا يان اني goobo dhulka SSC meelo kamida ay isticmaalayaan oo gurmadkooda iyo isku xirkooda ay u isticmaalayaan iyo deegaano SSC ay dhaxmarayaan arintan waxa ka jira nimanku de waxa meesha ay joogan waa gooch cade waxayna oga baxaan xagga lugaal dib badan kale way ku qabaan meelaha saaka wax ka bilowdeen gurmadkoodi u siday shaadka iyo wixii lamida ba saaka la kala gooyay oo damcan meelaha weerarka lagu soo qaaday wadooyinkii oo ka xignaa oo hore loo xiray ayay Italka isla ayaan bannaysta marka waxa weeye goobo haddeer u bannaan oo toosihi ma jiraan oo haddii xitaa ay maraanna dhib bay ku maran waa hagaag su-aashayda ugu dambaysa bulshaweynta reer SSC ee ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa caaqil bulshaweynta SSC waxaan u dirayaa halganka ay ku jiraan in ay laban laabaan cadawga uu hoggaaminayo dhiigyacabka Muuse Biixina ay u midoobaan halgankana ay xoojiyaan aanayna u dabcin sida ay tahayna ay isaga celiyaan baan ugu baaqayaa iyagoo halgamaya oo aan tilmaanba u baahnayn haddana inay laban laabaan baan ugu baaqayaa inta cadawgaas qof ka midii uu joogo dhulkooda taaka ka mid ah adi aad baad u mahadsantahay caaqil waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga kaasi wuxuu ahaa caaqil maxamed deeq axmed cali dhuux oo jiida hore ee dirirta iyo dagaaladu ka socdaan khadka taleefanka nooga waramayay aad baad u mahadsantahay caaqil